Assalamu alaykum Daawud yar halkan waa Fagaare Production ku soo dhawaada wararkeena qodobadaad ku daawan doontaan waxa kamida warqad xilka looga qaadayo taliyaha hay'adda Nisa Fahad Yasiin oo gaartay madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xog xasaasi ah ayaan kaga haya gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Finish oo weerar kulul oo afka ah ku qaaday beesha hawiyey ee musharaxiinta madaxweynaha maamulka Puntland oo shuruud adag ku xirtay dalab uga yimid musharaxiinta mucaaradka oo isku dhiibay dawladda iyagoona ka codsaday in si degan loo xaliyo tabashada ay qabaan maleeshiyad caraysan oo la wareegay baraha control ee beledweyne iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi qodobadaasi iyo kuwa kale ayad ku daawan doontaan wararkeena caawa waa habeen qamiisa jimcaha ayaa soo galaysa taariikhdana waxay ku beegan tahay 26 November 2020 hadii aad nagu cusub tahay subscribe sar sidoo kale like sar muuqaalka si dad badan ugu gaaro warkii oo faahfaahsan aan ku bilaabay warkeena gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ayaa maanta weerar culus oo afka ku qaaday beesha hawiye oo uu ka dhashay Umar Filish ayaa aad u dhaliilay isla markaana dad dagaal diyaar u ah ku tilmaamay musharaxiinta raadinaysa xilka madaxweynaha ee xasilooni darada dalka ka shaqeynaysa gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Finish ayaa nasiib xumo ku tilmaamay in madaxdii hore ee dalka ay iyagu ka shaqeynayaan fowdo iyo kicin dadweyne halka ay ahayd inay dawladda la shaqeeyaan Umar Finish oo arintan si kulul uga hadlay ayaa yiri sidan maanta in lagu handado anaga hawiyanahay quriyada soo qaadayna saxmiya dhinaca kale ka fiiriye Maxamed Xuseen roob la hawiya ma hamiya Faisal Saari Soomaa gudoomiyaha gobolkaanahay gobolkaan mas-uuliyadiisa iyo amnigiisa aroo saaraya anigu waa weyn miyaa durka miyaa geyn ma ku dhacaan inay dhashqashaadaan xasiloonidan aad ogtihiin inta wiiro idinkaga dhimatay ma ku dhacaan ogaada iyagu waa ogyihiin inaysan ku dhicin kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen war saaxiibadkay soo saareen waxa kamid ah wax lagu qosay waa arigi duntii waxa kamid ah gudiga waa in la kala diro doorashada hadaba doorashada ilaahay helo wanaagsan oo wax la qabto ilaahay oo waa oo ay ku eedeelayeen madaxda dawladda wa yaani waqtiga ay fitsarabaan waqtiga ay fitsarabaan lagu eedeelay waxa lagu eedeelay doorasho qof iyo qodob ma ogola waqtiga uu fitsan maayay dawladda tiri qofii cod haddii ma taqaanaa uma socdaan laydin qofii codaan rabnaa ideen waatan sharcigii baa rabaan ka isdiiyay madaxweynuhu saxeeyay waa tuu sidaas tilmaamay markay arkeen rabitaanka ummadda in ay dawladda raacayso haddana waa diideen waa laysu yimid waa ogtihiin waxa la yidhi waa in doorashadan qofii codaan laga dhigin ee ay noqoto doorasho dadban maanay kaa rabahaa intaan kala qaybsami lahayn oo dalku uu geli lahaa tafalta qlaala isa soo horjeed waa aqbalnaanay ee adigu soo dhiga dadka soo dhiga leyna ku jiraani waa fahan heshiiska waa yaalla goboleedyada dawladda dhexe isla saxeexeen mucaaradka ilaahay ma jirin waa la wada taageeray maxaa yeele wixii iyagu ku talinaya inaad la yaal okay dawlad goboleedyada dooray ku lahaayeen guddiga waa keeneen kuwa dawladda rakaato ku maqan oo shisheeyo yiri ha geeninana waa jira laakiin waa ku qasbay inay keenaan waa kuwa keenay oo heshiiska sidiisa u raacay iyo dawladda federaalka inta loo diraa iyaguna soo dhulay soo gudbiyey qaylaka dabiir waxa la yidhi waa la kala diraa hala kala dir war haddii ay maxaa la sameynaa marka waa inaan anigu ku jiray cidda soo xulaysa guddiga kale waa inaan anigu ku jiro yacni murashaxiintu waa inay ku jiraan waxa maanta yacni ay soo saareen waa ebel haddii la doortana waqtiga la doorto uu sugaayaa haddii la magacaabana ka dejinta cidda magacowdaa iskale ninaan fowdo yeelay waaye fowdo ma yeelay anigo hadaan idin sheega ma yeelay wa fahamta bootada ay akrinayaanna afka soo dhaafi mays ana soo dhaaf hadday soo dhaafto maadaay hadday soo dhaafto maadaay
هذه سوى دارت واحد دعايا ماشي لك سوى دري أيو عراري دونان وركا إلوبين حالك لك سوى دري ظلم مركا لسوى دري أو جبو ماشي لك سوى دري أو قحا ماشي لك سوى دري عراري حكيب وهي وركا سيكا قرى انتا سارة إلي دارتا وعدا عيسا xubnaha musharaxiinta madaxweynaha ayaa dhawaan qoraal ay soo saareen waxa ay ugu baaqeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madobe inay ka laabtaan xubnaha gudiyada doorashooyinka heer federaal oo ay u soo gudbiyeen dawladda Soomaaliya ayaashe Puntland ayaa la sheegay inay shuruud ku xirtay ka laabashada xubnahaasi xubnaha gudiyada doorashooyinka oo ay musharaxiinta dooda ka keeneen ay Puntland soo gudbisay ayaa gaaraya 4 xubnood kuwaas oo ay ka mid yihiin agaasimo ku xigeenka madaxtooyada ila taliyaha madaxweynaha Puntland Saciid Deni wararkan helay waxay sheegayaan in Puntland ay ku xirtay inay bedelayso xubnaha gudiyada doorashooyinka shuruud ah inay dhinacooda bedelaan dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada Jubaland ayaa dhankeeda wali wax jawaab ah ka bixin dalabkii musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya kuwaas oo si weyn u qaadacay xubnaha gudiyada doorashooyinka oo ay sheegeen in laga soo xulay hay'adda NISA iyo shaqaalaha dawladda Soomaaliya musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota ayaa maanta shirkoodii ka socday Muqdisho soo gabagabeeyay iyagoona soo saaray warmurtiye dheer oo ka kooban 18 qodob kaasi oo looga hadlay go'aanka maamulka doorashooyinka amaanka doorashooyinka iyo arrimo guud oo taagan warmurtiyeedka shirkaasi ayaa waxa eedeeyay hor leh loogu jeediyay taliyaha hay'adda nabadsugida Faadi Yasiin kaasi oo lagu sheegay inuu yahay madaxa ololaha dib u doorashada madaxna farmaajo golaha musharaxiinta ayaa iyagoo soo xiganaya qodobka 172 ee dastuurka ku meel gaarka waxay dalbadeen in xilka hay'adda NISA uu iska casilo maadaama uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu tunka weyn ee gadaalka wada ololaha doorashada farmaajo sida ay hadalka u dhigeen waxayna ka cabsi qabaan in madaxna farmaajo uu markii la soo laabto iscazilada Faad Yasiin ay ku tilmaameen mid soo celin karta dhexdhexaadnimadii hay'adda NISA oo ay sheegeen inay xiligan meesha ka baxday waxa kale oo ay musharaxiintu dalbadeen in gabi ahaanba laga fogeeyo sugidda amaanka doorashooyinka hay'adda NISA iyaga oo ku soo koobay inay ka shaqeeyaan booliska Soomaaliya iyo AMISOM iyadoo la cuskanayo mabaadiida ku xusan dhammaan farqooyinka qodobka 127 ee dastuurka ku meel gaarka uu taliyaha hay'adda NISA Faad Yasiin uu baneeyay xilka hay'adda NISA maadaama uu yahay madaxa ololaha dib u doorashada musharax madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si loo sugo dhexdhexaadnimada hay'adda NISA ayaa lagu yiri warmurtiyeedka musharaxiinta ayaa walaac xoogan ka qaba isku milanka Villa Soomaaliya ee hay'adda NISA iyaga oo dhawaana sheegay in gudiyada doorashooyinka ay qayb ka yihiin xubna ka tirsan hay'addaasi hay'eeshee waxa beenisay dawladda wararkan ka helayno baladooyinka waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan oo ka amar qaata sarkaal lagu magacaabo General Abukar Xuud ay la wareegeen bar control oo ku taala baladweyne maleeshiyaadkan oo ka caraysan sida ay u dhacday doorashadii lagu qabtay magaalada Jowhar ayaa sidoo kale ka soo horjeeda in safar uu baladweyne ku tago madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxaana ay ka yimaadeen dhinaca deegaanka Ceelgaal oo qiyaastii 13 km u jirta magaalada baladweyne wararku waxay sheegayaan in maleeshiyaadkaasi ay la wareegeen bar control oo ay ku sugnayeen ciidamada booliska Hirshabeelle isla markaana lagu qaadi jiray canshuurta una dhow garoonka diyaaradaha baladweyne afayeen oo hadlay maleeshiyaadkaasi hubaysan ayaa warbaahinta u sheegay inay ka soo horjeedaan inuu baladweyne yimaado madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe isla markaana si nabadgelyo ah ay gudaha iyo daafaha magaalada baladweyne ku joogi doonaan dhinaca kale saraakiisha AMISOM ayaa kulan kula qaatay dowladka baladweyne horjoogaha maleeshiyaadka ka amar qaata General Abukar Xuud waxaana ay ka wada hadleen sidii amaanka loo xaqiijin lahaa iyo in maleeshiyaadkaas lagu dulqaado garoonka diyaaradaha baladweyne kulankaas laga helay waxay sheegayaan in ciidamada AMISOM ay balan qaadeen in la xalin doono tabashada ay qabaan waxaana jira kulamo kale oo baladweyne ka socda kuwaas oo la doonayo in lagu xaliyo tabashada ay qabaan maleeshiyaadku hoggaamiyo Abukar Xuud waana ganta warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production oo ku maasantiin daawashada warkeena intaan ku kulmi doono kan kiisiga nabadgelyo.